madaxweynaha koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan ayaa maanta dhagax dhigay iskuul cusub oo laga dhisayo duleedka magaalada baydhabo kaasoo ay wax ku baran doonaan ardayda ku jira xerooyinka barakacyaasha guddoomiyaha degmada baydhabo oo ka hadlay goobta cabdulaahi cali watiin ayaa sheegay in iskuulkan uu yahay iskuul weyn oo ka kooban 10 qol oo leh barxad weyn ay ku ciyaaraan caruurta islamarkaana kubadda ay ku ciyaari doonaan waxaa kaloo intaasi uu ku daray guddoomiyaha degmada baydhabo in iskuulkan dhulka laga dhisayo uu yahay dhul waasaca oo leh hawo wanaagsan oo ku fiican waxbarashada ciyaalka deegaanada may ku jiray waxbarashadan sadeeday baaqaahay ku xootigay ka badan wal 3 bilood iyo 2 bilood oo ku badanayna jiingada eedan kuleela ku jiray markan hay-adda koonsaangiga oo meel dhahayna waxa weeyaan santii iskuul noocan ay weydan dhisan ilaa 10 class ama fasal ka kooban oo leh qaybishi kala duwan oo fasidi iyo maskuloojiya walaajiya rasmiyayin markan si qaxootigan dadka meela oo fasalada yaryara ilaa class 3 ka deeri ardayda intan ku wayan waxbarashada intu ku bilowdaan markan kan qaybtana taw sabab guddoomiyaha uu keenshay qaybtaas kalena oo ADC dination intii la ka furo fadaay oo bilaa arki noocan ah waxa kor yaani si noocan inuu weydiina Soomaali ah oo consanga nan kama hadliyaan weydana iskuulada baahida idan badanta qaxootigan sanadaha socod hal sini lama sini deganay markan si socdan si deganin markan iskuulada rasmi intii yaraan baahida qoyti madaxweynaha koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna ka hadlay dhagax dhiga iskuulka ayaa u mahadceliyay dadkii suurtageliyay in halkani laga dhigo goob waxbarasho iyo hay-adda Consen oo kaashanaysa midowga Yurub isla markaana bixinaysa qarashka ku baxaya dhismaha iskuulkan barashada iftiin waaye barashada aantii mugti waaye inuu muddo mugti lagu saaro iftiin la jeeriyay wasaaraddan waa inay rajeeyaan inay way ku tiiyaan shaqada dowladda ee maamulka farmaasiyada ee hay'adda amniga wali ku asdaana inay meelo amar amniga ee diidan sugo marka insha Allah ay diidan waa santiin ma hadlaa iskuulaha iskoolka waa inay rajeeyaan ki oo umad badan oo dalka ka tirsan hay'adda Consen oo fulinaysa mashruucan ayaa dadaal iyo waqti ku bixisay in halkan laga dhiso iskuul weyn oo wax ku baran doonaan 400 arday ah oo u baahan waxbarasho waxaana mashruucan qarashka ku baxaya dhismihiisa bixinaysa midowga Yurub taasoo guud ahaan Soomaaliya ka fulisa mashaariic horumarineed oo isugu jira dhismo iskuulo, isbitaalo iyo waliba dhismaha kaabayaasha dalka Muqtar Sheekh Aadan Dalmar GTN TV Baydhabo Janaay